عاقلين انت مالك استر جوكتاني انت هذا ما انت هلك انا كوضا سوغنا هايو ما انت كذب انا وما قوينا احمد كغيل لنا وحان قبنا ان اللي يرى هذا الرقه كالعليه كالعليه الرقه اللي يرى ان لك العليه الرملة اما اسقوا هوس مره الرملة كك واسيده وحقرت فدغا لا كعو هل استاغان استاغن واهي سنه ديغانا ان كو ابابلو waxaa la socotaan oo ogtiin ragayaga waa fadhiyaan meesha la yiraahdo 2010 iyo koodi bay ahayd iyo 2010 ki isgalkooda 300 oo qof baa lagu tagay meesha la yiraahdo garbaharay oo lagu qabtay waa ogtiin oo xarunta al shabaab ahayd Soomaaliya markaas filla Soomaaliya iyo magaalada Doolo ee dawladda joogta 300 oo askari baa lagu qabtay meesha la yiraahdo Garbaharri. Shabaab meel walba isaga yimid, ragayaga waa la dhaqaajin waay. War haddaan 300 oo qof miyaan weyn caaw, ma waxaan weyn kun wiil miyaan weyn? Maya. Intaan baar dheer ku abaabulanno oo ugaasyada iyo odayaashanada iyo dadka naga aqoonyahanada iyo abwaanada dhan aan ku hees ku qaadno, yaa buwaala naga bixin kara, yaa naga bixin kara Kismaayo naga cilay. fadhiga laga kaco abaabul halas aan samayno waana wadnaa qorshahaas ee gogoshaasna waa ugu horeysa si xor oo xalaal ah ayaan ku dooranaynaa dowlad Jubbaland oo annagoo dhan aan u dhanna oo qof walba iska arko waxaan xukunka uu sheegay oo maan walba reebal u dalay reebal ba reebal u dalay meeshii ka baxaysa wax iyaga waa baxaya maba jiraan ba yaa cul ah يا علي يا اسري حي يا قولي اسف يا اسبقو غاي هل كان ودا جوغنا ما تحشيس با ودا نواد اركته شعب كنغي خولها نغي دبا اسداقاي جبلانت علك اي ددك عل مخو اي شيخ مامولك مخو اي شيخ شعبك قبيلات كدر سواك مامول كان ماشي فديو ان لغا ساره وي او مامول وناغسن او جبلان او متلاديده سميناي وي غوان كنغا انان قادنو كاسال ربا وما سنتين marka taas inaan sida ayda yeelo waxaan rabaa inaan ku darno anaga gobolkii gada intii aan joognay ee muddada dawladda aan gobolka muhaayi sheeg ay raadiyeen ila dawladda Soomaaliya waad ogtiin gobolka gado ciidamadeedu wixii lagu geeyay dhibaatooyinka hadaan ka soo hadlaynaa ba kamid ah xuduudkii oo shacabkii degmada balad haawo inta balaha rag iyo qaan waa yaqaanaan saddex xagalka meesha la yiraahdo saddex xagal waxa la yiraahdaa suuf oo dawladda Itoobiya Kenya oo Mandera degmadeeda iyo balad xaw meesha iska galaan baa la yiraahdaa saddex xagalkaas oo xuduudka Soomaaliya yaa laga soo bilaabay darbiga dhismihiisi ragii waa taqaanaan stationka balad xaw meesha uu ku yaalo guduhu galay gudah Kenya waxa dulka taqaaneen buurta weynada balad xaawo iyo qadiijo haaji ila godon dhawe halkaas dhamaasi waxaas dha Kenya way kulli ceel waaqi deegaanada need ogeyde sida loo waday yaa waxa la rabay in Kismaayo meel 2 km u jirta badda xuduudka laga saar oo ilaada Kenya halkaas ilaada dagaalkaas uu soo maray gobolka gado maasha yada hayd baa la diiday in la dhiso shacabkii baa kacdoomay waa diiday mana la dhisaayaal yar mana la dhisinba kaya ciidan walbay keentay cid walbay keentay waa shaqayn weyda arrinta iyaday niman gowleysata ayaa meesha joogay oo u shaqaynayay maamulka Axmed Madobe meesha joogay oo maamul ahaa ayaga laftoodaba diiday ayaga laftooda markay arkeen qaar ka mid ah yey badiideen oo waaba lagu kala jabay barbaaba dawladdi markay ayaday qeyradaanti shacabka dadka raacay qoryahoodana qaatay dad haddii xog ogaal ah waa jireen meesha oo ku adkaystay waxaan rabaa markay aan idin sheegay dadka iyaga oo diiday xuduudkaas in la dhiso oo shacabka
dowladda soomaaliya gurmad bay u samaysay xuduudkii maanta nabad weeye alxamdulilah mana la dhisin waana wax iyagaana waxba kama jiraan ciidamada kale oo yimidna waad ogeydeen oo qaranka soomaaliya waxay cayrsanhayeen ninkii maxkamadda soomaaliya ee xukuntay oo wasiirka ahaa yaa markiiba wuxuu galay meesha la yidhaahdo balad xaawo